kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kasta aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoysku waa toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegeysataan radio hargeysa. Ramjka todobaadkan dhigistiyaal waxay noo soo diyaariyay Sareeban Haybe Lambad oo wareysi la yeeshay amaal qaha dhalinyarada ka soo noqday qurbaha isla markaana hal abuurka cusub ee ganacsi ka bilaabay magaalada Hargeysa ee qurxinta iyo artiska wareysigii uu ka qaadayna waxa uu dhacay sidatan dhigistiyaal waa mid ka mid ah barnaamijyadii aan ku dhiri gelin jirnay dadka Soomaaliland ama dhalinyarada Soomaalila u dhashay ee ka soo guriyo noqday dalka dibadiisa isla markaana dalka ka bilaabay ganacsi iyo hab cusub oo qurxinta guryaha iyo waliba alaabooyinka kale ee dalka. Amal Khadar Yuusuf waxa ka mid tahay haweenka muddada badan ku noola dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Muddo ku sima 7 sanadood ayay ku sugnayd, hase yeeshee waxaa farxad in maanta dalkeedii hooyo ay ku soo noqotay oo ay ka bilowday ganacsi ku cusub dalka Soomaaliland. Amal ayaa barnaamijkan aanu ku casuunay si ay markaasi ay bulshada ugu iftiimiso kaalinta haweenku ay ka jiraan dhinaca ganacsiga iyo dhiirigelinta haweenka iyo waliba dhinaca qurxinta. Balada Amal ay anagu ku soo booqnay goobtaadan Amal Beauty of Art, waa maxay macnaha iyo ujeedada ka dambeysay xaruntan inaad furto? Aad baad mahadsantay maantana soo booqatay, oon ku mahadcelinna. Meheradaydan magaca waxaan u bixiyey Amal waa magacaygii. Beauty of Artna waxa weeyaan macnaha Soomaali qurxin iyo farshaxan, waayo wax kastaan sameeyaa waxay ku saabsan tahay waa farshaxan. Wadaad maxay ahayd artska alaabada gacantaan ku sameeya, girgiryaashan soo cusboonaysiiyey, qayb waxaan haystaa dumarka oo aan dumarka qurxda Ilaahay siiyey dib loo habeynayo, wajiga loo dhaqayo, garanaysa hadday tahay tim hadaajintii waxaa sameynana soo barta markaas waxaas oo dhan waa farshaxan. Marka aynu farshaxanka aynu tilmaamayno, farshaxnimadu wax weeyaan khibrad aad iyo aad u dheer oo qof muddo dheer ayuu bartaa. Maxaa kuu saamaxay adigoo dalka dibadiisa ku maqan inaad qalabkan furaha badan sida irgirayaashii iyo joogagii dabqaadka iyo falaasadihii iyo agabkan kale ee aad ku qurux badan koobabkii oo calanka Soomaalila ku sawiran yahay ubaxyadii, waa sidee khibradaada aad u baratay arrimaha noocan? Horta runta waa horta waa haybad. Anigoo yar baan horta artska weligeed lahay waan ku fiicnaa. Anigoo yar baan xinaha sameyn jiray, 16 sano ka badan baan xina artis ahaan jiray. Runta Ingiriiska waa artska aad baa loo qiimeeyaa, and waa very important, waa wax muhiima, waayo aqal walba dee wuxuu baahan yahay in ama paintingka gidaarka lagu dhajiyo, maxay ahayd candleska shamaca loo yaqaano, ama shamaci la dhigo, barkimadiyo dee daahi u eeg. Markaas xagga dhadhalaalkiyo quruxda aad baa loogu dheereeya dabada. Markaas anna waxaan dee dhaqankeena alaabteenna waa alaab qurux badan, laakiin waxay u baahnayd waxaa ka maqnaa quruxdii dhadhalaalkii. Markaas anna waan soo cusboonaysiiyey waxaa la yidhahaa modern art. Intii Ingiriiska aan anna soo bartay iyo intii dalkeena taale baan isku dhuftay, markaas alaab baan ka sameeyey, alaab qurux badan oo innakana inanfacaysa, aqaladeena inoo qurxinaysa, dalkeena oo kaliya laga helayo. Markaas insha allah waxaana rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan alaabta, aqaladiina ku qurxisataan hablaha guriga guriga galaya ina loo qaado, girgirihii hore ee dee foosho xuma aana dee dhalalaalyo waxbana lahayn ina maanta loo qurxiyey wax indhaha u roon. Marka alaabtan dalka hooya laga soo saaramaya oo wax weeyaan khayraadka dabiiciga ee dalkeena ku duugan, kirkada xamariga waxaan malaynayaa inay xamar laga keenay, laakiin Hargeysa dhexdeedun baan intii ina dabada laga keenayo dubaan iyakana u habeeya sida alaabteena u ekaadaan, in Soomaaliland dhexdeedan ka iibsada dubaanu dhilaa dubaanu habeeya sidiiyo qurux. Markaas qof walba uu iman karaa meheradayda, qof walba alaab iyaka u gaara baa loo samayn karaa, oo aqalkooda u eeg, gogoshooda waxay tahayba hurdada for everything loo samayn karo. Markaas sidee ayay dadka ka iibsa u soo fahmayaan qalabkan quruxda badan ee aad samaysay, ee farshaxankaagu aad iyo aad u qurux badan yahay?
runta dadka anuu ingiriiskan ku hor bilaabay markan ogaaday aqalkayga dhexdiisan ka bilaabay markan ogaaday dadkii dabada xagaasi aad u jeclaayeen haday tahay Australia haday tahay London gobol walba waan u diri jiray markan ogaaday in waxaygi wax tayo leh noqday aan ade wax markii hore wax badan jijaabin ba la sameeyay waxaan ima ka go'aya horta sameeyay martan test badan baan sameeyay markan ku guuleystay waxaan sidii badbaado yar noqo oo de mar un fur markaas waxaan sidii wadankaaga in badan baad ka maqneyd wax ka fiican waxa fiican in wadankaaga ka hor furtid alaabtiina ku dhex taala intii kala ka maqna waa soo rogan karta markaas aniga waa ii farxad inaan Somaliland xarunteedii ugu horeysay ka furtay inta badan amalay haweenka waxaad moodaa inay u hanqaltaagaan dhinaca dibadaha gaar ahaan qaarada Yurub oo kale haweenka qaarada Yurub u hanqaltaagaya inta badan ku sii socda moodaya in dibadaha wax yeelan bal hadda iyo dalka farqiga u dhaxeeyo maxay wax badan baa u dhaxeeya wadankeenii waa wadan a developing country baa leedaha alaashaan wadanadii cadaanka oredi horumar way gaareen wax kastana runtii waa la sameeyey maanta wadankeenani wax badan baa ka dhiman waa qofku waa inuu eego suuqa dhex galo oo indheeyo maxaa kale ee maxay ahayd aan ku soo naga maqan oo soo kordhina maaha in la leedaho hebel uu furtay cafeteria shaah meel waa in mar walba wax qanaacsi cusub u raadsada markaas wadankeena ob aha indhaha wadankeena wax badan buu baahan yahay waxa uu baahan yahay qofka indhihiisa furo wax kastana waa la sameyn karaa haduu qof doonayo horumar iyo wax ma garanaysa ama heer gaaro ama wax wadankiisu ka dhex sameysan karaa anigu waxaan leeyahay bulshada Somaliland hablaha inay wax kasta sameyn karaan iyo hooyo carruur haysta inay haday tahay designing ka xagga dharka xagay tahay xagga daahida toolista haday tahay wax badan calaashan aniga ku sheegi kara waxaan wadankeena aan oolin doobada weelka may xaqi ka soo dajinna may sameysano may warshad sameysano waa dooba un alaabada farshaxanka candles ko kale wax badan bay naga maqan markaas waxa loo baahan yahay just fikir qofkaas inuu fikiro inuu ku dhaqaaqo markaas business easy ma aha markii hore laakiin waxa loo baahan yahay samir iyo haad alaabtan ee dhoobada ee aad sheegtay leedahay dibadda laga keenaa dalkeena waa laga sameyn karaa hadda adigu in alaabtii dibadda laga keenayay sida alaabta halkan ka muuqata ee ah in suxuunta halkan taala iyo agab kale oo fara badan oo guriga la dhigto wadankeena hooyo baa Soomaad ka sameeyay wallahi runta waxaan ka fikiray horta intan wadankayga lacagta gelin karo xagga wadanada kale mar walba aan cargo aan sugayo aan ka soo suuqayga Somaliland baan dhex gala ya waayo inan kan kale aan kiibsani waa walaalkay isaguba business buu baahan yahay haddana in yaro kale lacagtu fuulaysa waa okay isagii baan maal gelinaya so anigu wadankayga dhexdiisa baan kala ganacsadaa haddo obviously ya du business ku sii ballaado way noqonaysaa inaan alaab badan oo kala soo rogo laakiin maxay ahayd insha Allah inta badan waxaan dadaalaa inaan Somaliland alaabtan ka dhiibsado horta laba xarun weeyaan qaybtan imi ka joogtaan waxa la yiraahdaa Qaalib Business Center waa qaybtii aan uga dhigay farshaxanka iyo dhameystiran nooc walba ka iyo artskiya dhameystiran qaybna waxaan u sameeyay qaybtii wajiga waxaan xagga u keenay sidii hablaha uga faa'iideystaan waayo qaybteedi kale waxa weeyaan Admas University xagga basas ku dhamaadaan jigjiga yar xaggaasna waxa weeyaan fooq oo alaabtii alaasha waa center aan ugu talagalay hablaha Somaliland inay iman karaan oo haday tahay inay meel wax ku akhristaan haday tahay meel magaranaysa hall bay haystaan oo hablaha aan doonayeen aroosida waaweyn magaranaysa buuqay waxaas diidaya ay isticmaali karaan sawirada yanuf day qayb darka qayb kofeerka qayb wajiga iyo qayb artska markaas waa xarunteedii weynayd iyo xagga xamaa magribiga markaas waxaasi waa waxaan soo bartay anigu qurxinta reasonkan uu taas aan u sameeyay waxay ahayd markii aan wadanka ingiriiska joogay aniga yar baan la ogaaday inaan xagga farshaxanka aad ugu feexaa laakiin barigaasi internet iyo waxba may jirin aniga markaas ma la i diidin inaan jaamacadii arts ka tago markaas family-geyga waxay dhahaan waa xaraan waxaan inagada markaas waxaan xaq dadka gacmaha oo jecel inaan xayeed wax sameeyaan hands on ba leedaha maan doonahay buug iyo qalin all day inaan qalin uun haysto qurxintii baa la geeyay maxay ahayd qurxintii baan sameeyay anigoo yar baan lacag sameyn jiray 16 sano imika 17 sano oo xina amarin jiray iyo dumarkaan qurxin jiray
waxa la dhahaa mobile beautician banha dhinacna wax baan ka baranayay gaadhigaygan ka haysta alaabteedii oo dhan gabadhaasan u tagayay hadaan doono $100 baan ka soo qaadanayay xina yar baan u marinayay iyo makeup intaasan ku soo shaqeystay ka bacdi jaamacadii qurxintan ka soo baxay imanka markaas qurxintii farshaxankii baan isku dhuftay hablahayga Somaliland waan mar walba waan ku dhiirigeliyaa inay wajigooda inuu yahay passport inay wajiga ilaashadaan inay chemicalkii waxaas iska ilaaliyaan haday marsanayaan waa inay wajiga meditaniyo magarnaysa la habeen u baahan yahay waayo isma qaadan karo horey ugu boobayaan way in amal in halkan alaabta ka muuqata ee aad farshaxan ku sameysay imisa sano ku qaadatay inaad farshaxnimadan heerkan gaaray aad fahanto ama aad ku sameysay waxay ahayd maantaan soo bandhigay waxay ahayd Somaliland Independence Day 25 years mm-hmm. 25 years baa igu horeysay business cake farshaxanka aan soo ahaa 18 May aan soo bandhigay Ingiriiska waxaan kuna soo bandhigay alaabtii Somaliland oo dhan baan soo dhigay haday tahay gadaradii haday tahay mashamacyadii everything even toba midho gargara laga keenay Hargeysa kaasa markii ba lagu kala qaatay so markaas ay go horeysay intii hore waxay ahayd just family and friends gaan iyo magarnaysa markaas ay dilacday gobolada kale oo dirtiray inta badan ay haweenku waxay istiraadaan malaha dad ee qoys noqotaan xagga shaqaabuur ma sameyn kartaan adu qoys baa taysoo ma kula kaftamay anu qoys baa yahay hooyo waxaan yahay lix caruur haysta ilmahayga ugu weyn waa 10 jir ka ugu yarna 3 jir buu noqonaya bishan soo socota wallahi wa is very wa very hard wa wax adag laakiin anigu waligaa lahay hamigeyga wuxuu ahaa inaan wax tar iyo waxa de koritaankayga waxay ahayd in maxaa wadankayga laga kaxeeyay familygeyga laga kaxeeyay inaan daba soo baxo markaas mar walba waxaan ahaa already aniga oo businesska ku jiray waxaan doonayaa horumar inaan next level ka aan gaaro laakiin waxa qof walba u sameyn kara excuse maaha in la dhaho hooyaan yahay wax ma sameyn karo oo ninka un mar walba la sugo oo lacag laga sugo waxa fiican inaan walba yadana qaybteeda ay sameeyso labada qof magarnaysa labaduba ay is caawiyaan markaas inaan walba waxan leeyahay hablo wax kasta waa sameyn kartaan waliba wax ka fiican ba wax gacantaada ama farshaxnimada ama wax soo saarka waayo qofna adiga aad choice kaaga helma ka shaqo galeysid way adag tahay marka aanad qof kale u shaqeynaysid wayahay in gabagabada wareysigeenan maxaa loora karaa maxaa ku kalifay in adigoo 30 sanadood joogay dalka Ingiriiska oo bulshada ay ka imistay wadamada shisheeye ee dibadda ah in ay shaqo talo in aad door bido in dalkaagu hooyo aad soo noqoto adoo hooyaa oo familya oo aad shaqo casri ah aad ka bilowdo in farshaxnimo iyo artist maxaa ku kalifay wad ugu shaqaysay wadii dalkii kala joogtay ee soo door biday dalka hooyo Well, very good question fi amba di way tiisa runta question kaasna waxa weeyaan maanta anagu ingiriiska hadaan ka dhaxfuri lahaa waan ka taajir lahaa hadaan doono waayo habada painting ka $1,000 $2,000 waa la easy waan ku sahaa paintingska girgiraha kaliya ta $10 la sidii waa girgiraha weyn haa laga qaadan lahaa laakiin wallahi ani maanta Hargeysa maxay ku soo celiyay horta wadankayga jacayl badan baan u hayaa waa wadankaygii aan ku dhashay maxayheeda kale maantana lix caruur abi lahay siiyay waxaan doonayaa caruurteedii inay faa'iidaan wadanka inay ay bartaan meeshii ka yimaadeen markaas waxaan doonayay in caruurteedina faa'iidan ana dadkaygii aanu faa'iideeyo so reason kanu soo noqday waxay ahayd inay caruurteedii ay diintiyo dalkooda bartaan markaas ana waxaan yidhi Alice haday caruurteedina wax ii faa'iideysanayaan ana xagan baa laga la caawinayaa caruurti ana bulshadeedii baan wax sida guriyaha qurxinaysaa in aad decoration ku sameeyaan iyo artistkan iyo waxa sidaas weeyaan maxaa dad ku dhageysanaya aad soo jeedin lahayd ee ka dhageysanaya radio rigis waxaan idin leeyahay horta insha Allah waan marbadna soo booqan doontaan waa alaab qurux badan oo tayo leh oo magaranaysa day waxa kamida alaab badan waxa haystay barkimooyinkii oo qurux badan girgirayaashii joogagii koobabkii setkii maxay ahayd alaabadii de bifeyada oo dhammaystiran hablaha aroosadaha oo de bilic badan sameynayo bifeyga la gelinayo qayb waxaan idin dhigay alaabada maxay ahayd cabaayadaha quruxda badan cadaradii oo in yaroo kooban oo de udgoon insha Allah waa idin ka sii ballaarina laakiin waan ku adiga arkay adduunka buu fadhiistay laakiin mar walba waxaan anigu doonayaa inaan alaabtii dalkeena inoo soo cusboonaysiiyo mahadiyo dhaqankeena waan inoo hayaa markaas business ku ballaarin yahay haday tahay aqaladiina way aqaladan wada waaweyn
annaki wanadii imanina uma baahnin hotel inad aroos ku sameysatiin aqalada dhexdiina ku aroosan kartiin hotel annaku xannahay hotel guuraya ya akas nagusa the weather aad baad maasantahay amal een wareeska nasiisay iyo een sida wanaagsan ee aad een uga hadashay alaabtan aad iibiso waa ku mahadcelinayaa walaal dhigistiyaal intaas waxaan ugu dhamaaday barnaamijka arimaha qoyska oo todobaad kan inoo soo diyaariyay Sareeban Haybe Lambad wareysina uu kula yeeshay Amaal Khadar Yusuf oo ah haweeney ka ganacsata isla magaalada Hargeysa ganacsi cusub oo horo aan loo aragn ku soo kordhisay wadanka Soomaaliland oo ah farshaxanka iyo qurxinta alaabooyinka intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhamaantii aanu ku isku duubnaa xadiga tagayna sidaas iyo nabad gelyo